kastoo lacagta ayay kala qaado ayagina isdhaqaa isnadiifiya maxaa u diida hal xabo barfuuna iyo hal xabo jilcise iyo shaambada oo madaxa bas intay soo gata shiirkooda urkooda iska nadiifiyaan lacag isiina ama u baahni nin jecel isiina duya soo dhaweyna laakiinse nin wax kale wata duya anaas ismaqoon karno laheed ilkay soo xiratay way kala kacsatay soo dhowo waa dhawaa laakiin dadku waxay u diroosaan intee degantaad baar waxaa deganahay masha allah tvga ilaan shidanaa saarat waa ogaa laakiin sadejino caawa durdur meediya hor fadhisaa turaaxada ugu shidneenna waa wadata ma dhihi karaa walaabaa lasdhihi karaa aye cilaankayaa kuu saar adile maa saarat haa cilaankanaa saartay aye maasha allah tiktok waa isticmaasha aad iyo aad maxaa soo dhigtaa adoo dheelaysida adoo qusleysid wallaahi bilaahi niyo wax kasta waa soo dhigaan fahamtay waay gartay quruxdayo qof ewa gabaray maaya ma ahan waa gabar soomaaliyeed suuriyaanan kuu malayna maanta dhan soomaali leeta quruxdan ka warma is cadays maya isma cadeen walaalo waa u dhashtay waxaa u dhashtay waa ma fahantay waay gartay inkastoo dadka qof kastoo cad bay dhahayaa waa is cadeysa laakiin isma cadeen hadaba waay gartay heesaa ka warsay isku tiin walaal waa isku fiicanna hees hal hees nooqaad laakiinse codkayga ba foolfanaa codkaada maanta waxaa la rabaa inaad daawadayaasha bismillahfiiri horta hal hees heestii ma xasuusta kow dhe dadka ku daawanaya caawa waxaa la rabaa codkaada inaad tusay taalantiga walaahi ni horta heesaa sharmaba isku fiicnin kow dhe nimaa xilaha dhegaystaa aye heesti laakiin bilowgeeda ma yaqaan waa ilaaba fanti waay gartay waxaa la markay jecel bilaa wiila shaaftay ka daldala maxaa ka jira horta weligey nina lacag ma ka qaadan mafahantay nin lacag isiina ama u baahni nin jecel isiina duya soo dhaweyna laakiinse nin wax kale wata duya anaas ismaqoon karno laakiinse maanta roobaa da-ay maasha allah aad iyo aad anaga dhannaa wada shidan waxaa meeshan jooga dhan qof dansaa malaa mafahantay dadka waxay dheheen ugu shida maxaa loo dhahay dhe maxaa leeda wallaahi bila qof qurxan le la dhahaa waa shidan tahay qof aan qurxana dhehays malaa waay gartay ku soco asxaabta ku daawanayso inta badan tiktoga leedahay barnaamijyaa soo dhigtaa aad iyo aad maxaa leedaha babycasha ku arkaa caawa wallah horta babycash horta anigaas heshiis ma banihin fante ya warkiisa meeshas ka soo xir dad badan waxay dhaheen naagaa cad oo keenta maa igu soo wareejis maxaa leedaha lacagaa siinayna waa u kala kicinayna wallaahi horta ninkii lacag isiina horta booskiisa iga joogo doctor samir maxamed oo ah doctorka xarunta fayo clinic waxa uu kaa dabaynayaa dhammaan cudurada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada finanka wejiga cambaarta go'go'a timaha hareeraha wejiga waxaa sababa kareemka oo si khaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga finanka wejiga honqorta iyo dhammaan cuduradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si khaldan haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashadda kaaga muuqdo ama gaar xarunta muqdisho ee ku taala isgooska dabka fayo clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daawaynaysa cudurada maqaarka iyadoo doctorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay sidoo kale gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin fadaro waa mafahantay an inaan halaabo ma rabo lacagta aabbay hooyada isiinaa ugu filan waay gartay in kale horta maxaa ku falaa sababta aye ka waran ada iskuul ma dhigata aad iyo aad mase ma dhiga iskuul waa dhigta waa dhameeyay laakiinse waa dhameys jaamacad ma dhigani wliba sababta soomaali niim wahay waay gartay dadaa waxaa aaminsan gabar wax ma barata maxaa leedahay walaa wax waa la bartaa qof aan wax baranayn yaa rabo sanadkan qof aan wax baranayn cid rabta malaha waay gartay aad iyo aad ugu dambeyn shacabkaada maxaa leedahay wallaahi bila horta maanta aad iyo aada u faraxsanahay sababta adaa meel kula soo fariistay qayladaadana maaragtay dhegaha u adkaysan weyne maanta anoo kula jooga dhegaa iga xirta waay gartay ana hadda maba khaylino waa khaylin haddaa ku dhao intaa ka kici horta makarofanka afkama aaa keeno waxaa rabaa inaa halkaa iska geysan fahantay asxaabtaadana aad iyo aada ugu faraxsanahay magacaada u sheeg magacee najmo maxamed cali najma cadey aad iyo aad najma la jeclee najma suuriya maxaa luu dhaa maya abo suuri weligey ma tegin mana liigu daraani mafahantay soomaaliya iga badan waa gartay waa arkaysaan gabadha ugu
socotay saaxiibkiin cabdoonshare caawaadii aad daawanayso waxaa laga doonayaa inaad dhiirigeliso quruxleydan aad iyo aad waan rajaynayaa insha allah waan rajaynayaakeesaan steelka adduunka waaye lakiin amaanta maa iga dhaaftid niyo maalin saddex mar ay labisataal adyaa kuusoo sheegay orta waaadirisaana ama khiyaanoosaada aye waa u jeedaan marka quruxleeda oo hadda xasuustanaa kow dhe waa gar waan iska jeclaa qof kasta xitaa oo whatsappka igala soo hadlahda inaa uuka qaadaa jeclaa markaan marayo aagiina bartiyaad ku noolayd mud baan galaa dheer laakiinse markaa ku arka hore u galabe marka asxaabta caawa barnaamijkeeda durdur media kala socoteen quruxleydan waa arkaysaan isteelkeeda sida uu sida yahay sidoo kaleentay qof walbo waxaa la rabaa in lasoo dhiirigeliyo gabdhaha soomaaliya maxaa faray u direen wallaahi bilaahina horta gabdhaha soomaaliyeed maasha allah aad iyo aad boqolkiiba fiican yihiin aye tan labaad horta ragga soomaaliya waxaa u sheegayaa gabdhaha aad caado ilaah u dhalshee ma fahantee in la dhaho niyadi laga dili horta ma fiicno laakiin halmida nimankan addabeecad xumo eh aye naagta way sacdaysaa saa waaye meesha shoobinka markaa nimanka ku aragna ma arday maxay gataa ma taqaana xal xaboo shaambe kowdhe iyo jilicsada madaxa jirka galamala dhaqamiya dabaxa madaxa fisa u daran wallaahi niyo haddana tan saddexaad waxay tahay lacagta shaaftada ayakaa laga qaadaa ayakan mmakaqaadinkastoo lacagta ayaka laga qaado ayagina isdhaqaa isnadiifiya maxaa u diida hal xab barfuuna iyo hal xaba jilcise iyo shaambada oo madaxa bas intay soo gata shiirkooda urkoos kasoo nadiifiyaan niyomaxaa farin u dir waxaa leeyahay nimankaas ma fahanteen inay ayagana shaaftada iska joojiyaan naaga ayka isku dira maya ma jecli inkastoo hadda kadib wixii imaan doona ma aqaane laakiinse ma jecli hadda marka asxaabta waa arkaysaan barnaamijkeena intaasoo kusoo gabagabeynayna durdur media nagala socotay saaxiibkeena cabdooshare iyo quruxleyda magacaada najmo cadey camerabb ogaysiis muhiim ah isbitaalka takhasusiga ee soomaali siriyan waxaa diyaar kugu ah doctor firaas maxamed oo haysta shahaadada ugu sarraysa ee cudurrada ku dhaca dhegaha cunaha sanka ee loo yaqaano ant doctorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah islamarkaana dhammaan qaliimada uu doctorka kuu fulinayo waa lacag la'aan muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil qaliimada doctorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha quunka sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato sidoo kaleeta fursaddan ayaa doctorka wuxuu kuu hayaa fiisato dhegaha cunaha sanka iyo afka oo laga fiisataynayo hab casri ah doctorka waa doctor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu samaynayo doctor firaas maxamed waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashadda kaaga muuqdo